anigu waan xumahay, anigu waan kibir badanahay, anigu waan cadho badanahay, anigu waan qallafsanahay, anigu waan degdeg badanahay, anigu waan khaldamaa, anigu daneystaan ahay, anigu mar kaste been baan sheegaa. Waxaan jeclahay caannimo, anigu lacagta waan jeclahay, anigu waxaan jeclahay inaan soo raago. Aniga wax kastoo dhaca bashar ayaan ahay, laakiin adigu maxaad tahay? Adigu ma tahay qof dhammaystiran sida kuwa aan khaldamin? Makhaladkaygoo dhan ayaa ku cad, mise adigu waxaad ka timid duni kale aan dunideedanan ahayn? Ma waxaad doonaysaa inaad ku burburiso xidhiidhkeena wax kastoon sameeyey, gaar ahaan noloshayda? Anigu waan qirayaa in aanan qof dhammaystiran ahayn, mana ayhi, laakiin ma jiraan wax aad ii xaqiijiso ood aniga aad idhaahdo yaa tahay adigu. Durdur online. Sarif, haddii aad ku rafaaday saakana aad ku daashay, durdur baa timido oo wax walba taamkaaga dhigaysa. Si aad u soo dejisato abka durdur online, gal Google Play Store kuna qor durdur. Waxaa kuu soo bixi doonaa astaanta saxda ee abka durdur online, lana soo deg moobilkaagana ku shubo durdur online. La soo deg oo geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhici doona code amba OTP. Soo koobi garee oo geli halka ku muuqata. Hadda waad ku kala sarifan kartaa oo diyaar ayuu kuu yahay applicationku. Mar walba adeegso durdur online fududeeyaha baahidaada sarifeed maanta iyo maalin walba. Wixii tabasho iyo tala ah, fadlan ku dhufo WhatsApp-ka ku muuqda. Mahadsanid.